imanin in sanad walba furaahkalagadaba <laughs> diro ciyaartygaka qaybgalaya koobka n o iyaiydhowaan m m t v waxa uu ka duubay muuqaal macalimiintai ee ciyaartooyda basketboolka gobolka awdal oo sheegay inay dhaqaalela-aan uga hadrhayaan horyaalka horyaalada somalilan oo ka socda caasimada hargeysa iyagoona dhaliiloou soo jeediyay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarehee gobolka awdal waxaa baaqaasi maanta ka soo jawaabay oo aanbabixiyey ciyaartooydii isla markaasina ugu deeqay agabkii hurdada dirayskii iyo goobtii ay degganaanayeenba gulaha deegaanka degmada borama oo ay weheliyaan shirkadaha royal fowm iyo shirkadda socdaalkaee starbas waxaana halkaasi ka hadlay isla markaasina hadallada iska daba qaatay xildhibaano iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarehee gobolka awdal macalimiin iyo ciyaartoydii basketbolka borama

ooagaradii imanin in sanad walba furaashka laga daba diro ciyaartooyga ka qayb galaya koobka in rhalog aado aaododistiloga adoimanwa loo diyaariyo oo yaanu noqon tartanku mid niyadda ka dila dhallinyarada e hanoqdo mid si logu talagala u shaqeeya oo dhiirigeliydhalinyarada waaan leaa wax badan baaniga rajananaa

mudnaanta koowaad wax iska leh golaha deegaanka degmada boorame e xildhibaanadan hadday nala jooga ay ka joogaan iyo maayirkuoga xogaayaha dawladda hoose iyo intii gacan ka geysatay ay ka mid yihiin shirkadaha hortaybo sida loo sheegay maxamuud sheekh ibraahim wuxuu noqonayaa xildhibaanka ugu firfircoon xagga sbortiska marka la eego laga bilaabo maantana isagaa wakiilka aaaufi cishi m m t v magaalada borameee xarunta gobolka hawdal